wa wala ya baya adan wala ya kana maka haya ayayayaya san kan tagiya to ye this one telling ya oh mani kasban haya wan kifa haya kaiga daba hatla ya kam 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 baby no gadik tam tam ki qila bila ba kam kam ana so dahin kam kam wan kuraba de rum rum istadika ham ham I don't give a shit hay naan markaad cadaw leedahay macaan ani ma boo ogisan ku noqdaan balse waan soo dhididay magacaan Soomaalida aniga bare noocaan yariiso haa hoona naan wayna abihiin inaan ka waynahay ogihiin urtayge la egihiin arurtayday kamid yihiin ah ani ma dhalo weeba ii egihiin ilal muqdisho ma hay ilayhiin ani ma imogihiin dhashisiyad bar weeba nool yihiin wiilka sanadka way gaxun yihiin ani ma ilamid yihiin boowe reer burcasay yihiin oo wali waa bilow hadda ko zero xumo falalo iskeen odayow yeah yeah wayna abihiin inaan ka waynahay ogihiin urtayge la egihiin arurtayday kamid yihiin ah ani ma dhalo weeba ii egihiin ilal muqdisho ma hay ilayhiin ani ma imogihiin dhashisiyad bar weeba nool yihiin wiilka sanadka way gaxun yihiin ani ma ilamid yihiin boowe reer burcasay yihiin oo wali waa bilow hadda ko zero xumo falalo iskeen odayow wayna abihiin inaan ka waynahay ogihiin urtayge la egihiin arurtayday kamid yihiin ah ani ma dhalo weeba ii egihiin ilal muqdisho ma hay ilayhiin ani ma imogihiin dhashisiyad bar weeba nool yihiin wiilka sanadka way gaxun yihiin senkaaga daga holle ma ku xirnaa nin ku caafimaad suuga arsheeg meesha degantaa la afsa afsuha wallahi wayna abihiin inaan ka waynahay ogihiin urtayge la egihiin arurtayday kamid yihiin ah ani ma dhalo weeba ii egihiin ilal muqdisho ma hay ilayhiin ani ma imogihiin dhashisiyad bar weeba nool yihiin wiilka sanadka way gaxun yihiin ani ma ilamid yihiin boowe reer burcasay yihiin oo wali waa bilow hadda ko zero xumo falalo iskeen odayow markaad cadaw leedahay macaan ani ma boo ogisan ku noqdaan yariiso haa hoona naan wayna abihiin inaan ka waynahay ogihiin urtayge la egihiin arurtayday kamid yihiin ah ani ma dhalo weeba ii egihiin ilal muqdisho ma hay ilayhiin ani ma imogihiin dhashisiyad bar weeba nool yihiin wiilka sanadka way gaxun yihiin ani ma ilamid yihiin boowe reer burcasay yihiin oo wali waa bilow hadda ko habeen miya wax ma arkee mugdi miya maalin miya dadka hay miya meeshaan jooga hargeysa miya kaalin soomaali hal miya mise wax igu jira ha miya gabadha dhaxda yar mahaniya hodan miya aha hiba miya waan ka helay horta mahadiya nin anoo kala hantiya iska soo saara wiil anoo kale la imaada muusiga anoo kale wiir soo hela mucjisada anoo kale wariya arkata anoo kale naga kala daa intee noo wadaa maxaa ka wadaa ma bilaaba hadda ma dabaasha badda adda aaladda adda ma qadda adda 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 yeah yeah awwa wawwa wa wala ya baya adana wala ya kanna maka haya ayayayaya san kan tagaya to ye this one talinaya wayna abihiin inaan ka waynahay ogihiin urtayge la egihiin arurtayday kamid yihiin ah ani ma dhalo weeba ii egihiin ilal muqdisho ma hay ilayhiin ani ma imogihiin dhashisiyad bar weeba nool yihiin wiilka sanad iska soo saara wiil anoo kale la imaada muusiga anoo kale wiir soo hela mucjisada anoo kale wariya arkata anoo kale naga kala daa intee noo wadaa maxaa ka wadaa ma bilaaba hadda ma dabaasha badda habeen miya wax ma arkee mugdi miya maalin miya dadka hay miya meeshaan jooga hargeysa miya kaalin soomaali hal miya mise wax igu jira ha miya gabadha dhaxda yar mahaniya hodan miya aha hiba miya waan ka helay horta mahadiya nin anoo kala hantiya
iska soo saara wiil anoo kale la imaada muusiga anoo kale wiir soo hela mucjisada anoo kale waryaa arkata noo kale naga kala daa intee noo wadaa maxaa ka wadaa ma bilaaba hadda ma dabaasha badda adda aaladda adda ma qadda adda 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 wayna abihiin inaan ka weynahay ogyihiin curudkaygay la egyihiin caruurtayday ka mid yihiin anima dhala weyba ii egyihiin ciyaal muqdisho maxay ileeyihiin animay imogyihiin dhashi siyaad bara weyba nool yihiin wiilka sanadka way ka xun yihiin ye animay la mid yihiin boowe reer burcase yihiin weli waa bilow hadda kow sicirow xumow faalalow iskeen odayow wayna abihiin inaan ka weynahay ogyihiin curudkaygay la egyihiin caruurtayday ka mid yihiin animaa dhala weyba ii egyihiin ciyaal muqdisho maxay ileeyihiin animay imogyihiin dhashi siyaad bara weyba nool yihiin wiilka sanad wayna abihiin inaan ka weynahay ogyihiin curudkaygay la egyihiin caruurtayday ka mid yihiin animaa dhala weyba ii egyihiin ciyaal muqdisho maxay ileeyihiin animay imogyihiin dhashi siyaad bara weyba nool yihiin wiilka sanad wayna abihiin inaan ka weynahay ogyihiin curudkaygay la egyihiin caruurtayday ka mid yihiin animaa dhala weyba ii egyihiin ciyaal muqdisho maxay ileeyihiin animay imogyihiin dhashi siyaad bara weyba nool yihiin wiilka sanad habeen miya wax ma arkee mugdi miya maalin miya dadka hay miya meeshaan jooga hargeysa miya kaala soomaali hal miya mise wax igu jira ha miya gabadha dhaxda yar mahaniya hodan miya habeen miya wax ma arkee mugdi miya maalin miya dadka hay miya meeshaan jooga hargeysa miya kaala soomaali hal miya mise wax igu jira ha miya gabadha dhaxda yar mahaniya hodan miya hiba miya waan ka helay horta mahadiya nin anoo kala hantiya iska soo saara wiil anoo kale la imaada muusiga anoo kale wiir soo hela mucjisada anoo kale waryaa arkata noo kale naga kala daa intee noo wadaa maxaa ka wadaa ma bilaaba hadda ma dabaasha badda adda aaladda adda ma qadda adda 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 habeen miya wax ma arkee mugdi miya maalin miya dadka hay miya meeshaan jooga hargeysa miya kaala soomaali hal miya mise wax igu jira ha miya gabadha dhaxda yar mahaniya hodan miya habeen miya wax ma arkee mugdi miya maalin miya dadka hay miya meeshaan jooga hargeysa miya kaala soomaali hal miya mise wax igu jira ha miya gabadha dhaxda yar mahaniya hodan miya hiba miya waan ka helay horta mahadiya nin anoo kala hantiya iska soo saara wiil anoo kale la imaada muusiga anoo kale wiir soo hela mucjisada anoo kale waryaa arkata noo kale naga kala daa intee noo wadaa maxaa ka wadaa ma bilaaba hadda ma dabaasha badda adda aaladda adda ma qadda adda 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 hanacaan markaad cadow leedahay macaan animaba ogeystaan ku noqdacaan balse waan usoo dhiidaday magacaan soomaalida anigaa bare noocaan yariisow hoona nacaan hanacaan markaad cadow leedahay macaan animaba ogeystaan ku noqdacaan balse waan usoo dhiidaday magacaan soomaalida anigaa bare noocaan yariisow hoona nacaan